hawadii halku soo dhawaada calansida media. Fadlan haddii aan ugu cusub tahay subscribe saar gumbayl ku furuda wararka ugu dambeeya madaxweyne farmaajo oo magacaabay ergay siyaasadeed nooc cusub ah, isla markaasina siyaasad cusub ayuu dalka ku soo biiriyay, isla markaasina ay la yaaban yihiin madaxda xisbiyada qaran iyo mucaaradka kasoo horjeeda. Hadday hase yeeshee madaxweyne farmaajo oo siyaasad cusub dheelay, madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo ayaa ergayga madaxweyne oo gaar ah u magacaabay geeska afrika badda cas iyo gacanka cadmeed ayaa la yiri wareegta uu soo saaray madaxweynaha oo taariikhdaysan 17 November ayaa xilkan loogu magacaabay balal maxamed cusmaan oo horey uga mid ahaa la taliyayaasha madaxweynaha. Warqadda madaxweynaha oo filla soomaaliya aysan si rasmi ah u faafin, balse ay heshay warbaahinta lagu sheegay shaqada ergega oo ah xil Soomaaliya ku cusub oo aan horey loo arag, isla markaasina cajiib ah hase yeeshee dadka qaarkood ama siyaasiyiinta u dhuundureela siyaasadda ay dhaheen sheekadani hadda looma baahnayn. Si kastaba, xildhibaano ku dhow madaxweyne farmaajo ayaa warbaahinta u sheegay qaarkood in ergega uu madaxweynaha u qaabilsan doono xiriirka saddexda geesoodka ah ee Soomaaliya, Itoobiya iyo Eritreya, wadahadalka Kenya iyo xiriirka dalalka badda cas sida Jabuuti iyo Yemen ayaa lagu sheegay. Dad madaxweyne ku dhow oo la hadlay warbaahinta balse codsaday inaan la sheegin magacooda ayaa sheegay in madaxweynaha uu tallaabada qaaday iyada oo ay qayb ka tahay guddi ay sidoo kale dalalka gobolka Xubno soo magacaabi doonaan ayaa lagu yiri. Madaxweynaha ma doonayo inuu mar walba u safro dalalka Kenya, Itoobiya, Eritreya ama Sacuudiga oo arrimo badan ay kaga xiran yihiin Soomaaliya, sidaas daraaddeed wuxuu doonayaa ergay mar walba tegi kara dalalkaasi isagoo kaliyana soo wargeliyo, ayuu yiri qof la hadlay warbaahinta, isla markaasina soo bandhigay qaabka ay muraaqadi ay tahay. Hase yeeshee, arrinta siyaasadda ayaa iminka waxaa la leeyahay waa mid ku cusub. Dhinaca kale, haddii aan eegno madaxweynaha maamulka Puntland oo si qarsoodiya ku tagay imaaraadka, isla markaasina warar cusub soo koray. Warar dheeraada ayaa waxaa laga helayaa safar uu shalay madaxweyne Cabdullaahi Saciid Dani ugu ambabaxay dalka Imaaraadka Carabta isagoo aan marka hore ku hormaray magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Safarka madaxweynaha oo ahaa mid aan hore loo sii shaacin, isla markaana aysan sharaxaad ka bixin madaxtooyada Puntland, ayaa waxaa ujeedkiisu yahay sidii uu mas-uuliyiinta Imaaraadka Carabta ugu qancin lahaa inay sii wadaan qandaraaskii shirkadda BDG oo qaabilsan adeega iyo saadka ciidanka badda Puntland ee BMBF ayaa la yiri. Khilaaf ba'an oo soo kala dhex galay saamilayda ku midaysan shirkadda BDG ayaa keenay inay istaagto taakulaynta Imaaraadka Carabta siin jirtay ciidamada MBBF oo socotay muddo ku dhow 10 sano. 6 bilood ee lasoo dhaafay ayaa waxaa istaagay oo qalqal ku yimid howlihii shirkadda, waxaana taasi keentay inay Imaaraadka Carabta joojiyaan taakulayntii ay sii jireen shirkadda BDG. Khilaafka ka taagan qandaraaskan ayaa cirka isku sii shareeray marka ciidamo ka tirsan daraawiishta Puntland oo garab ka helaya maleeshiyo beeleed hubaysan ay gudaha u soo galeen magaalada Boosaaso iyagoo ka gudoodsan khilaafka u dhexeeyay saamilayda shirkadda BDG. Qaar ka mid ah isimada dhaqanka iyo madaxweyne Dani ayaa la xaqiijiyay in ay soo afjareen khilaafkii u dhexeeyay saamilayda shirkadda BDG, isla markaana uu madaxweynaha ballan qaaday inuu mas-uuliyiinta Imaaraadka ku qancin doono in ay sii wadaan qandaraaska BDG ee taakulaynta ciidamada BMF. Heshiiskan ayaa keenay safarka madaxweyne Dani uu ku aadaya Imaaraadka Carabta, inkastoo aan si rasmi ah loo ogeyn inay Imaaraadka aqbali doonaan codsigii ahaa in dib loo celiyo taakulayntii lasii jiray shirkadda BDG ayaa lagu yiri. Hase yeeshee, wararkayna xiga ayaa dib kaga soo dabin doonaa arrimahan oo faahfaahsan. Halkaa naga daawanaysaan waa calansida media. Fadlan subscribe saara kumbeelka furo oo daawo wararkii ugu dambeeya xiisa leh. Dhinaca kale, xisbiyada
madasha xisbiyada qaran oo war ka soo saaray xadgudubyada Itoobiya gedo iyo ballanqaadkii uu farmaajo uga baxay isla markaasina cadaadis weyn soo saaray dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba khilaafkii madasha xisbiyada qaran ee Sheikh Shariif Sheikh Axmed iyo Xasan Sheikh ayaa soo laabtay iminkana farmaajo dowladdiisa ayay ku dhigan yihiin oo waxa ay leeyihiin ballantaynii ayuu ka baxay. Madasha xisbiyada qaran ayaa soo saaray digniin ku aadan xadgudubyada ay sheegeen inay ciidamada Itoobiya ka wadaan gobolka Gedo ee dalka Soomaaliya isla markaasina dowladda farmaajo ay adeegsanayaan. Madasha ayaa sheegtay inay xadgudbayaan ciidamada Itoobiya si gaar ah ugu wadaan degmooyinka Luuq, Doolow iyo Beledhaawo, halkaasi oo ay dowladda Soomaaliya maalmihii ugu dambeysay ka waday dhaqdhaqaaq siyaasadeed iyo mid militari si loogu cadaadiyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madobe inuu iscasilo isla markaasina irdaha dhan laga soo oodo kadibna uu dhahwaan isdhiibay. War saxaafadeedka ka soo baxay madasha ayaa lagu sheegay in kulankaasi madaxda madasha xisbiyada qaran arbacadii lasoo dhaafay ay la yeesheen madaxweyne farmaajo ay kala hadleen arrimaha Jubbaland iyo Gedo isla markaasina ku ballameen in arrintaasi uu dejiyo. Hase yeeshee madaxweyne farmaajo ayaa ballantii uga baxay. Madasha ayaa sheegtay in madaxweyne farmaajo uu ka baxay ballantii uu ka qaaday isla markaasina uu hoggaamiyo mas-uuliyadoodii loo igmaday, taasi oo madasha ay ku sheegtay inay tahay ballankabax oo aad u heshiiyey, ballankabax ku aadan heshiisyadii ay madaxweynaha la soo galay isla markaasina uu noqday nin ballankabaxyadiisii horeyba siduu ugu ballanbixi jiray iminkana tan ugu ballanbaxay. Madasha xisbiyada qaran ayaa ugu baaqay dowladda Itoobiya inay faraxa kala baxdo arrimaha siyaasadeed ee ka taagan gudaha Soomaaliya isla markaasina ilaaliso deris wanaagga, ismarkaasina aysan dabadhilif u noqon dowladda iminka jirta oo uu hogaamiyo madaxweyne farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Hase yeeshee waxaa iminka isku xusul duuban maadaama ballantii ugu baxay madasha xisbiyada iyo farmaajo ayaa waxaa laga yaabaa inay iminka kasoo hor muuqdaan marar kale TV-yada iyagoo ku eedeynaya farmaajo inuu ka baxay ballantii uu kula heshiiyey. Hase yeeshee xaaladooda ayaa ah iminka washwash, waxaana sugnaaba wixii kasoo baxa iyo eedeyntan xisbiyada ay soo jeediyeen inay usoo jawaabaan dowladda federaalka Soomaaliya. Halkaa naga daawanaysaan waa calansida media, fadlan nala joog oo daawo wararkii ugu dambeeyay oo xiiso leh. Dhinaca kale, Kenya oo 11 Soomaali ah ka wadatay xadka labada dal ee Soomaali iyo Kenya, warar dheeraada ayaa ka soo baxaya howlgal ay saacadihii lasoo dhaafay ciidamada booliiska iyo kuwa militariga dowladda Kenya ay ka sameeyeen deegaano dhaca xadka ay wadaagaan dalalka Soomaali iyo Kenya. Howlgallada oo ahaa kuwa ballaaran ayaa waxa ay ciidanku ka fuliyeen deegaano ay ku sugan yihiin Soomaali reer guura ah, iyagoo uu u geystay dhibaato xooggan isla markaasina halkaasi ka kaxaystay ka qafaashay. Qaar ka mid ah dadka deegaanka ayaa sheegay ama warbaahinta u sheegay ciidamada Kenya ay kaxaysteen ilaa 11 ka tirsan ka mid ah dadkaasi, kuwaas oo aan la ogeyn halka ay la aadeen isla markaasina iyo goobta ay geeyeen. Dadkan reer guuraaga ah oo xoolo dhaqatayska ayay mar hore inay kasoo dul dhaceen isla markaana wada qabteen wixii rag ahaa, halkaasina gawaarida ay duuduub u saareen isla markaasina horey u wateen. Sidoo kale dadka deegaanka ayaa sheegay inay ka walwalsan yihiin xaaladda ay ku sugan yihiin dadkaasi Soomaaliyeed ee la afduubtay isla markaasina lagu yaqaano dowladda Kenya, cid walba cidday ka shakiyaan inay soo dilaan isla markaasina banaanaha ama hawdka ay kusoo xoraan meydkooda. Ciidamada Kenya oo weeraro kala kulma Al-Shabaab ayaa inta badan howlgalla ay ka sameeyeen si gaar ah ugu tilmaamaysaday Soomaalida ku sugan xadka labada dal ee muddooyinkii u dambeeyay. Kenya ayaa xoojisay amniga deegaanka gobolka Waqooyi Bari si ay ugu hortagto weerarada kooxda Al-Shabaab. Ma aha markii ugu horreysay dhibaato noocaan oo kala geysata dowladda Kenya, isla markaasina marar badan ayay soo lalaabatay maadaama ay cabsi ka qabto weerar ay kaga imaado Al-Shabaab. Isla markaasina waddooyinkaas laba isbuuc ka hor ayay ahayd markii waddada loo galay gawaari ay saarnaayeen rag booliis iyo rag jaamacad ka watirsanaa, isla markaasina halkaas ay ku xasuuqeen. Cabsi ugu xooggan ayay dowladda Kenya ka qabtaa waddooyinkaas inay maraan maadaama shabaabka ay jidgooyo u galaan isla markaasina ku dhufo ka dhaqaaq ay sameeyaan kadibna ay meesha iskaga cararaan. Halkaa naga daawanaysaan waa calansida media, fadlan subscribe saaro nala joog. Dhinaca kale, Turkiga, Qatar iyo Maleeshiya oo dhisanaya isbahaysi Islaami ah oo Sacuudiga aanan ku jirin, isla markaasina Sacuudiga iyo Imaaraadka kasoo horjeedo isbahaysigaas oo dowladaha ugu quwadda weyn ee Islaamka ayaa ku bahoobay. Dowladda Qatar iyo Turkiga ayaa ballaarin ku sameynaya isbahaysigoodii wada shaqeyneed ee dhanka dhaqaalaha, militariga iyo farsamooyinka tiknoolojiyada casriga ah iminka lagu jiro.
isbahaysiga labada dal kunaha ka isbahaysiga labada dal kumaha kan kaligood balse waxaa ku soo dareen dalka Malaysia, Pakistan, Indonesia kuwaas oo wadajir uga shaqeyn doona sidii kor loogu qaadi lahaa dhaqaalaha dalalka Islaamka isla markaasina meel loogu soo wada jeesan lahaa kuwa caqabadaha wada isla markaasina Israa'iil la shaqeynaya. Isbahaysiga cusub ee ka kooban 5 dal ee Islaamka ah ayaa waxaa isku afgarteen in shir weyne Islaamiga ah la qabto bisha soo socota ee December ee sanadan 2019 ay sii dhamaanayso. Siyaasada Sacuudiga iyo Dubai aanan ku jirin maadaama Sacuudiga iyo Dubai ay inta badan daba dhilifi u yihiin dowladda Israa'iil isla markaasina muslimiinta Falastiin si xoog ba'an u xasuuqaysa dhulkana kaboobaysa. Hase yeeshee waxaa la leeyahay kuwaasi uma baahno 5 dal haddii ay mar midoobaan dalalka Islaamku wax weyn ayay ka bedelayaan. Waxaana isbahaysigan iyo shirweynahan siba ka horreeyay qorshe cusub oo ay hore u qaaday dowladda Qatar iyadoo ay kaashanaysa Turkiga iyo Malaysia kaas oo ujeedkiisu ahaa sida loo dhisi lahaa 3 xarumood oo caalami ah oo dhanka dhaqaalaha ah. 3daasi xarumood ee ay qaybta ka yihiin Doha, Istanbul iyo Kuala Lumpur ayaa waxaa loo hirgeliyay sidii ay u dabooli lahaayeen dhammaan lacagaha maaliyadeed ee Islaamka ee waddamada adduunka ayaa la yiri. Mahathir Mohamed Ra'iisul Wasaaraha Malaysia ayaa isaga shaaciyay in waddankiisu martigelin doono shirweynahaasi isla markaana ay 5 dal isla markaana ay yeelan doonaan kulankoodii ugu horreeyay 19 bisha soo socota ee December halkaasina lagu gurfeyn doono wixii u dan ah ama arrimahooda gaarka ah sida tiknoolajiyada, dhaqaalaha iyo militariga si halkaas kor loogu qaado. Wuxuuna ka dhawaajiyay in shirkaasi diiradda lagu saari doono 7 arrimood oo muhiim ah oo kala ah horumarinta dhaqaalaha, difaaca iyo dhowrista madax bannaanida, qiyaamka dhaqanka xorriyadda iyo cadaaladda, iyo weliba la socodka tiknoolajiyada casriga ah ee iminka adduunka oo ku tilaabsaday, taasi oo maanta hubka ugu weyn adduunka ay tahay tiknoolajiyada casriga ah, maadaama wax kasta lagu adeegsanayo, wax kastana lagu qaban karo. Hase yeeshee tiknoolajiyada ayaa waxaa la leeyahay inayba ka wanaagsan tahay iminka sirdoonka amniga maadaama wax kasta lagu ogaan karo. Tiknoolajiya casriga haddii aad samaysatid, waxaa hubaal ah in amniga aad ku sugan kartid, dhaqdhaqaaq walbana aad ku ogaan kartid. Shirkan ayaa qabsoomi doona isagoo ka maqan yahay Sacuudiga, kaas oo uu hore u dhaleeceeyay Mahathir Mohamed Ra'iisul Wasaaraha Malaysia, isagoona sheegay xilligaasi in waddankiisa oo ka niyad jabay dowladda Sacuudiga maadaama ay tahay dowladda Sacuudiga dembiyo waaweyn ka gashay dowladaha Islaamka maadaama ay Yemen burburisay, Israa'iilna ay garab siisay, haatana nin mayal adag oo boqorka sugaya ama dhaxal sugaha ah, ismarkaasina laga yaabo inuu Islaamka dowladaha Islaamka oo ku dunto. Hase yeeshee aad ayuu uga carooday. Dunida Islaamka ayaa inta badan waxaa la sheegay inay leeyihiin awood iyo ilo badan oo dhaqaale oo dhanka khayraadka ah, gaar ahaan dalka Turkiga oo isagu dhanka farsamada difaaca iyo warshadaha militariga aad ugu sarreeya dalalkan, ayaa iminka waxaa la leeyahay waa uu siinayaa oo waa uu kala qayb qaadanayaa oo waa ugu faa'iideynayaa dalalkaasi. Waxaa sidoo kale ku jirta Pakistan oo haysata hubka nukleerka ah, waxaa suuqa badan geeya, isla markaasina dalalka caalamka aaminsan yihiin inay hubkaasi ay u qotoma ayay ka mid yihiin ayaa ayagana shirkaasi ku jiro. Halkaa naga daawanaysaan waa Calansida Media. Fadlan subscribe saarokan beelka furo oo daawararkii ugu dambeeyay xiisada. Waxaa kaloo inoo soo socdo waa markii ugu horreysa tan iyo markii la doortay Axmed Madobe oo Kenya ka degay isla markaasina Kenya la xaajoonaya. Haddaba nala joog oo daawararkayna xiga.